warahmatullahi wabarakatuh. Miisaaniyaddan waxaan ka bilaabayaa 2% gobollada Bari oo guddigu soo jeedisay 30 mashruuci laga furay. Guddigu waxay noo sheegtay sida ku cad qoraalkeeda ama markay akhriyayeen ama kuwa cad inaanay tegin gobolka Sanaag. Waxay haddana soo qoreen 30 mashruucin la soo fuliyay. Qoraalkana kuma soo darin oo dee wax la taaban karo hebel iyo hebel iyo magaalo hebla iyo meel hebla kamay soo dhigin. Annagu waxaan u leenahay haddaan ahay dadka kasoo jeeda gobollada Bari ma hayno 30 mashruuc. Ninka cadaynayo oo dee wax la taaban karo iyo qoraal ku hayana ha keeno. Guddiguna waxaan leeyahay waxay soo goosatay war aan la hubin sababtoo ah gobolkiima bay tegin. Waa ka xumahay arrinkaa. Marka waxaan leeyahay hal la cadeeyo 30 mashruuc, lacagtaasina waa lacag fara badan sidaas u soo jeedaya miisaaniyaddii hore ama ha gaadho wixii loogu talagalay dad baa bixiya oo ay culays ku tahay ama ha laga daayo ha laga saaro miisaaniyadda. Talabaad waxay soo sheegeen uruf naafada ah. Sidaynu ognahay naafadu aad bay ugu fara badan tahay dalkeenna ama kuwa ha ahaado maxay tahay dagaaladiina ku naafoobay ama kuwa xanuunada jira ku naafooday ha ahaadeen ama kuwa gaadiidka faraha badan qallimaya ku naafoobay ha ahaadeen ururo badan baa jira oo naafo.